أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع سبتهاي مع السند كسل دوال ورقة قلب نمي أعلن سيدة ميديا واق قلب نمي التلاغة وخلوبة حساسية ينصر سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية تليها عيد مدى بده وشاعة قاضي دول بوب او وضر رئيس الوزارة محمد حسين روبليس لماركاسينة دول كاللجري فذي حد عروسنا بنانكا كياني تليها عيد مدى بده صومالية جنرال عبد حميد محمد دير الأوي قرابيهين مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو لغانا ياب انو سو اذيك سذي ايار رئيس الوزارة محمد حسين روبليكو اذيي انو بوب اي دول كا عيد مدى بده اسلاماركاسينة او سي شخصي اهي guri ugu dhisanayo waxa uu sheegay in nasiib darro iyo dhawr jab weyn ay ku noqotay in hantida maguurtada ahayd ee ciidanka badda ay boobayaan madax uu horka cayo rais wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble isagoo wacad ku maray in arintaasi aysan ogolaan doonin kana hortagi doono waxa dhulkii ciidanka badda Soomaaliyeed si boob ah ku dhisanaya madaxdii qaranka oo ugu horeeyay rais wasaare maxamed xuseen roble waa ayaan darro in la hungriyeeyo hantida maguurtada ah ee ciidanka xooga dalka ayuu yiri taliyaha ciidanka badda oo qaraabo la ah madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo taliyaha abd xamiid ayaa sheegay in shacabka iyo madaxda qaranka ay u sheegayaan in rais wasaare roble aysan ka aqbali doonin in hantida ummada oo ay u dhaarteen laboobo marqaati kama noqonayo mana qaadanayo boobka socda in la isugu caga jugleeyo xilka laga qaadaya kuma aamusayo haddaan hadda ka tagayno xilka waxaan u dhaaranay inaan ilaalino hantida ummada Soomaaliyeed General Cabdi Xamiid Maxamed Dirir taliyaha ayaa sheegay in aysan marqaati ka noqon doonin oo isha aysan ka fiirsan doonin iyadoo la boobayo dhulkii ciidanka badda oo sida uu sheegay ay dhawaan qorsheynayeen inay xafiisyo ka dhistaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed aniga mas'uul ka ah marqaatina kama noqon doono in dushayda wax lagu boobo mana yeeli doono taas caga jugleyn ma qaadanayo xilku waa meerto ayuu mar kale sii yiri taliyaha ciidamada badda General Cabdi Xamiid Maxamed Dirir oo lagu xasuustay xilligii uu ahaa taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inuu si ba'an u adeegsan jiray madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iminka wadani ayuu iska dhigaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa loo soo adeegsaday fadeexay ayaa la yiri warar ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Roble ay mar kale isku dhaceen hase ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo tabin doonaa dhinaca kale Bashiir Goobe oo saaxiib la ah Roble oo u soo jawaabay taliyihii sheegay in Roble uu boobayo dhulka badda isla markaasina dhagta dhiigga u daray General Bashir Maxamed Jaamac Bashir Goobe oo ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray taliyaha ciidanka badda Soomaaliya General Cabdi Xamiid Maxamed Dirir ayaa ku tilmaamay wax lala yaabo oo aan meel ka soo gelin sharciga saraakiisha ciidamada qaranka taliyaha ciidamada badda Soomaaliya General Cabdi Xamiid Maxamed Dirir ayaa ra'iisul wasaare Roble ku eedeeyay inuu boobayo dhulkii ciidamada badda isagoo ku goodiyay in Roble uu santaa ka aqbali doonin Bashir Goobe oo ah generaalka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga iyo anshaxa ciidanka uusan ogoleyn in sargaal uu madaxda qaranka eedeen u marsiiyo warbaahinta General Cabdi Xamiid waxaa ka dhaxadlaya madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Bashir Goobe waxa uu yiri waxna qabta ma ahan waana ugu cudurdaaraya ciidanka qalabka sida iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed ayuu yiri Bashir Goobe oo sharaxaad ka bixiyay halka uu ku yaalo dhulka uu sheegayo taliya Cabdi Xamiid ee ka dhaxadlayo Farmaajo General Bashir ayaa sheegay in dhulkaasi uusan noqon karin xero ciidan maadaama uu aad u yar yahay waa dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo safaaradda Turkiga dhanka kalena waxaa ka xiga guryo ay degan yihiin saraakiil aan anigu ku jiro ayuu yiri Bashir Goobe sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkan uusan horay u ahaan jirin dhul ciidan haddii maanta ay ujeedadu tahay in wax la dhisayo waxay ahayd in la dhiso taliska guud ee ciidanka badda marna ma garan in dhul xeeb ahay oo qashinka magaalada uu isugu yimaado in la yiraahdo taliska ciidanka ayuu noqonayaa ma noqon karo dhul ciidan laakiin anigu markii aan u fiirsaday arrintan waxaan isdhahay waxaan waa maxay noo jihaynaya fawdadii iyo waxyaabihii aan ka soo gudubnay ayuu yiri Bashir Goobe taa ayaa dhabar jab weyn ku ah taliyihii sheegay in Roble uu boobayo dhulkaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hubka qaatay eedeen culusna u jeediyey isla Sheikh Shariif Sheikh Axmed kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen beelaha Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone oo ka tirsan beelweynta harti Abgaal oo uu ka soo jeeday Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa waxay ka soo saareen war murtiyeed ku saabsan shirkaasi
beelaha ayaa ku eedeeyay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed inuu colaad ka dhex xurinayo beelaha harti abgaal isaga oo doonaya in uu ku daneysto beelaha kuna gaaro danihiisa gaarka ah kulanka oo ay ka soo qayb galeen beelaha ku midaysan Cabdalla Caroone iyo Nugaal Caroone ayaa wacad ku maray in aysan marnaba ogolaan doonin in Sheikh Sharif Sheikh Ahmed kuraastooda baarlamaanka uu ka taliyo isla markaasina uu boobo beesha oo shalay soo bandhigtay cududeeda ciidan ayaa ku baaqday shirweyne la isugu iman doono kaas oo lagu qaban doono degmada Adalla kaasi oo go'aan looga gaari doono mustaqbalka labada beelood si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed tuunkii laga qabay ayaa bannaanka imaaday isla markaasina waxa uu isku dhiibay filla Soomaaliya iminka waxa uu doonayaa kuraastii qabiiladiisa in uu boobo isla markaasina dad asiga uu wato oo hadhowna u gacan geliyo farmaajo uu ku soo bixiyo hase ahaatee beeshaasi ayaa gebi ahaanba ciidamadeedii la soo baxday wacadna ku martay in kuraastoodan la boobi doonin dhinaca kale faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal kooban oo ka dhacay waqooyiga magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyaa ciidamada ammaanka Puntland iyo rag hubeysan oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya kuwaasi oo ku sugnaa agagaarka xerada Kabiska ee degmadaasi israsaasaynta dhex martay labada dhinac ayaa la sheegayaa inay timid kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay gudaha u galeen goobta ay joogeen ragga hubeysan waxaana sidaasi ku bilowday iska horimaadkaasi inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkani ku dhaawacmay ugu yaraan shan qof oo ka tirsan dhinacyada israsaasiyey waxaana ay kala yihiin saddex askari iyo laba ka mid ahay raggii ka ganacsanayeen waxyaabaha maanka dooriya qoraal ka soo baxay taliska booliiska qaybta gobolka Mudug ee Puntland ayaa looga hadlay howlgalladaasi waxaana warkan lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen sagaal ka mid ah raggii hubeysnaa ee la dagaalamay ciidamada Puntland booliiska ayaa sidoo kale intaasi ku daray in cid kasta oo ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya ula mid tahay kooxaha cadowga ah ee Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa xoojiyay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha burcadka ahi iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee halkaasi ugu talagalay in ay bulshada Soomaaliyeed ku sumeeyaan si kastaba ha ahaatee raggii ka ganacsanayay waxyaabahaasi maanka dooriya sagaal ka mid ayaa lasoo qabtay ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka hallaabay ummadii hay damiirtii dadnimo daaha laga saaray ummadii hay la dandaansadee lagu dul noolaado ummadii hay ninkii dililahay daba gucleynaysa ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay markii la isku diro lagu danaysay ummadii hay dariiqay furtaba deyrka lagu gooy ummadii hay daqliga dhiibatay lagu dilo u hay ummadii hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damir xumadu waa waxaad salaad shalay u deyrteen maantana yariisow nin dila idin dul joogaah galaala u dambeeye ma arag geesi daba joog adinka dayacay eeda wuxuu galma dilateen war diiwaanka waxa idinku qoran waa damir xumi hadba dowlad beedeen hoos dacar hoos taalo iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshaah waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesaah waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kambani deeqdi laga keeno asigoon dariiqadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin saara tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaad ku nagu idil yahow nagu digayay xanadaayo noloshayna waa uga diraayayo waa dufayli aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahay inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duqsidiisii diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada hadan yara daraasay doc kastaba hadan fiiriyo dirada u saaray dabciga wata waa midka jalay ku diideen odaygii darad kama duuna waa ul iyo dir war waa dhigad dameer oo kala wax isma doorsheen oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doonno waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii haddaad xiratay ee dabacdayeen naaxday dekadii haddaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruursatay doorasho u kaalay haddii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dalma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday dhamti uu lahay ma u cabiray boqon imoodeene afar kalena dulkan hurda deyrma ugu waabay umarow diciifta iyo deequ xilataaba qoorqoor diciifta iyo deequ xilataaba caliyow diciifta iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo weliba deegaankii dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto noloshii loo diid
وحنا اللوغو سيدري هدنا واد الوضرات أساقان مدقى هدي دائم لغا ريبو دادكو أدين كمو يعيد كلكو مدن جيغاني قصلكو بادانانو غلا دول هورا يريي أفك حاد دابو اللوغو حري برشو واداق مدن داريقاي مرتبة لغو دلو هايو ويادان دايعانون لحين مدح قدو ديسا داعدادو دن بيسا ودنهو إلاد دي ما تدان لدلي ميداد كان لغو دل اويايو ميادان داري منجر كون ايدن دباحين ادو يادا منكي دورا او درجة وين غارا هالك او كدو لان تغا لغد موضا در بيحوغ نواء انو هلايو قبل يد ديگاني منك استبادد كيسو ايهاي دور لفان صدق ايه تغال ايدن مفرن اي محا هادل ايدن ديد waxaan kula dardaarmaa bulshada dabuulada deegaanka dulqaadan ay lahaadaan wax badan uma dambeeyaan dagaal inuu bilowdo raba sidan bayaayay dantu magalahay uu san helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayeen ninki dilay waxa iiga darankii nin idilay waxa iiga darankii u soo diray doqonnamihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnaceeb iyo waa aan raac sanad dugnay soo diyaar garow waa maxkamad lagu nadeeymayo adiga ya ragga duufsate wada dulaalina adiga ya ragga duufsato wada dulaalina rashwaduna u daaiman tahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abi idin difaaceba daldalaad ayaa idin sugay daweyn qataba dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.